wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland maxamed ibraahin aadan qabyo tiray ayaa soo kormeeray mashruuca deegaameynta iyo dib u dhireynta buurta caanka ah ee daalo ee gobolka sanaag wasiirka waxaa kormeerkiisan ku weelinayay wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland xuseen abdi boos mashruucan oo laga maalgeliyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF ayaa waxay wasiiradani soo indheynayeen mashruucan iyo faa'iidooyinka uu yeeshay ee ka soo baxay ugu horreyn wasiirada waxaa warbixin kooban ka siiyay mashruucan iyo halka uu marayo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Xasan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Candlelight iyaguna ka warbixiyay mashruucan iyo halka uu marayo. Farxad weyn maanta waa halka kan anagu joognay buurta daada ee bilicda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ah meelaha goobaha ku faanto. Waxaa halka kan maanta farxad weyn oo ah haddii aanu nahay shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha weynaha wasaaradda ee gobolka Sanaag iyo deegaanka dadweynaha deegaanka buurta daadood iyo agagaarkeeda inay maanta halkan ugu soo booqdeen wafdi aad iyo aad u qaali ah, runtii oo ballaaran oo xukuumadda iyo xisbiga kulmiyaba ka isugu jiray. Si aad halka kan iminka ay nala joogaan goobta tan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ibraahim Maxamed Ibraahim qabyo tiray oo hore 18-kii May bisha sanadkii kan xuskii 18 May halka kan noogu yimi xilligii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu wareegtida soo saaray ah in maxaa ku yidhaahdaa xuskii 18-ka May loo bedelo dhirbeeris loo bedelo halka kan ka dhagax dhigay ama dhirbeeristii ugu horreeyay geedkii ugu horreeyay dhigay aaga kan daalo oo horena mashruuc uga socday ayaa farxad waxay noo tahay maantana isagoo warsa maantana uu la socday wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo waftiga ballaaran Dalays iyo gabdhaha kale haweenka kale deeqa iyo dhammaantood inta kale waftiga saxaafadda la socotaba inaanu maanta bartii ay maanta naga tageen hawshii aanu ku sii kordhinayna ay indhahooda ku arkaan oo aanu maanta ku soo dhoweyno ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa daalo daalo arab buu ku magacaaban yahay. Halkaynu iminka taaganahay waa nerserigii dhirkobcinta dhirtu ay kasoo baxaysay ama ka dhalanaysay. Maanta waa ay bishu tahay 14-kii bishii 8-aad intii ka horreysay ilaa iyo 2006-dii ayay dhirtan kobcaysay oo aanu beeraynay. Halkan waxaanu ka soo saarnay anigoo ahaa anigu team leader-kii nurseriga iyo moosaskan dhaadheere dhagaxa ee meelahan yaalla. Waxaanu dhignay ilaa 1,200 oo moos ama daag oo kuwaas halkaa beesha dabadeeda yaalla iyo 3,000 oo geed oo geed weyne oo ah dhirta aad aragtaan ee halkaa ku taala. Intii kale waxaanu dhignay kayntay taalaa oo dhulkii banbanaanaa baanu dhignay, inna waxaanu dhignay waxa qaaday dhirqaybintii. Wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa geestiisa ku amaanay shaqaalaha iyo howlwadeenada habka ay u wadaan mashruucan dhiraynta buurta daalo ee gobolka Sanaag. Waxqabad fiican bay ka qabteen runtii, waa noo muuqataa, waana ku faraxsanahay dad u taagan waxqabadkooda. Runtii halkan baan ku aragnay, waayo dhirta waa muhiim weeyaan, deegaanka in la ilaaliyaana waa wax muhiim inoo ah. Dad badan oo runtii haddaad beelahana sisaa u ilaalisaan oo wax soo saarka u bedeshaan haddii xoolihii inaga abaarku ay saameeyeen, waa fikir aad u wanaagsan. Taana wax ka qabataan oo beelahana ay hagaajisaan. Waxaan ka ballan qaaday runtii ceel halkaa iyana karin aanu ka dhagax dhigno aanu ka qodno. Wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland maxamed ibraahin aadan qabyo tire oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucani uu si wacan u socdo, halkaana ay ka sii wadi doonaan horumarinta deegaameynta. Mashruucan 3 bilood ka hor baynu dhagax dhignay, runtii ismaan lahayn heerkanuu soo gaaray. Dadaal fiican baa ka muuqda, dadaalkaasoo ah dhirta inteedii badnayd 30,000 oo geed baynu ugu talagalnay. 30,000 intii badnayd way noo muuqataa iminka, insha allah inta kalena waxaan filayaa inaynu beeri doonto ama bannaankay taallaa. Waxaanay soo celin doontaa rajadii buurta daalo iyo geedkii dayibka la odhan jiray laga waayey, isagoo si fiican u koray, inay insha allah inaynu arki doono maalinta dambe. Waxay taasi nagu dhiirigelinaysaa inaanu mashaariicda kalena aanu ku soo dhiirinay deegaanka. SDF wan buu ahaa kani ama mashruuca horumarinta Soomaaliland. Waxaa bilaabmaya mashruuca horumarinta Soomaaliland ee 2, isagana qaybtiisa buurtana way ku yeelan doontaa. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag.